kulantii habboon saaxiibayaal dhammaantiinba halkani waa garaad tv qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a saadaq john oo dhabarjabin ku sameeyey midowga murashaxiinta mucaaridka kadib markii uu heshiis cusub la galay fahad yaasiin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa murashaxnimo ee doorashooyinka 2021 mucaaridka soomaaliya oo sheegay in somalilan ay ku khasaartay midnimadii ay 60-kii la gashay koonfurta uguna hambalyeeyey munaasabadda 18-ka May dowladda federaalk ee soomaaliya oo si deg dega wafdi ugu dirtay magaalada beledweyn si loo qaboojiyo colaad dad badan galaafatay oo maalintii 2aad ka socota gobolka hiiraan iyo maamulka jubbaland oo war cusub ka soo saaray shirka ka furmaya magaalada muqdisho ee arrimaha doorashooyinka baaqna u diray ra-iisul wasaare Roble qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne inoo fasaxee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal halkani waa garaa tv xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ugan aynu ku bilownay daawadayaal taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir saadaq cumar xasan saadaq john ayaa xilligani dhabarjabin ku sameeyey xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka kadib markii uu heshiis cusub la galay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nise fahad yaasiin ujeeddada heshiiskan ay gaareen fahad yaasiin iyo saadaq john ayaa la tilmaamay inuu yahay sidii loo xagaldaacin lahaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble loona burburin lahaa heshiiskii uu dhowaan la gaaray xubnaha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda madaxweyne farmaajo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa la sheegay inuu ka soo shaqeeyey heshiiskani dhex maray taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir saadaq john iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda fahad yaasiin oo saaxiib dhowlaa madaxweyne farmaajo kaasi oo ku qotoma in la burburiyo ama la kala dhantaalo awoodda midowga murashaxiinta mucaaridka oo dhowaan qori caaraddii ku diiday muddo 2 sano ah oo baarlamaanku ay u kordhiyeen madaxweyne farmaajo saadaq john taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saamaynta badnaa kuwii ka hortagay muddo kororsigii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kuna qasbay inuu dib ugu laabto baarlamaanka si uu u weydiisto inay ka laabtaan wixii loogu yeeray sharciga jihaynta doorashooyinka kaasi oo muddo 2 sano ah ku kordhinayay muddoxileedka hay-adaha dowladda xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaana kalsooni buuxda siiyey taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir iyagoo u aqoonsaday halyay qaran kadib markii uu si cad u diiday muddo kordhinta madaxweyne farmaajo kuna baaqay in dalka loo dhaqaajiyo doorasho laysla ogol yahay laakiinse taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin oo la tilmaamay inuu yahay shaqhsi aad u awood badan marka la eego hay-adaha dowladda ayaa la tilmaamay in uu ka xumaaday dadaalada uu wado ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo kalsoonida uu siiyey xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka si uu waddanka uga qabto doorashooyin laysla ogol yahay kadib markii uu arrinkaasi ku wareejiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo tan iyo markii ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble lagu wareejiyey hannaanka doorashooyinka iyo amnigooda waxaa si weyn hoos ugu dhacay awooddii uu hay-adaha dowladda ku dhex lahaa taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad yaasiin oo ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana fahad yaasiin oo isku dayayay inuu ka hortago tallaabooyinka la xidhiidha doorashooyinka ee uu qaadayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu go'aansaday inuu heshiis la gaaro taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir saadaq john oo ka mid a saraakiisha ugu cadcad ee dhinaca mucaaridka kana soo horjeeda qaabka ay dowladda madaxweyne farmaajo u maamulayso doorashooyinka taliyaha hay-adda nabadsugidda ayaana go'aankaasi u soo maray madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor oo is-xigaan saadaq john isagoo ka dalbaday inuu la heshiisiiyo si loo kala dhantaalo awoodda ay xilligani isku hadlaynayaan xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka islamarkaana ay kula loolamayaan dowladda madaxweynaha maamulka galmudug ayaana arrintaasi isku hawlay ilaa uu ugu dambayntii ku guulaystay inuu isku keeno 2 sargaal
lagana dhaadhiciyo Saadiq John inuu dhabar jabiyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo xilligani awoodis biday kadib markii ay ogaadeen in ay heli karaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliye oo iyaga habka qabiilka ku soo garab istaagaya marka ay xaaladu xumaato. Dhanka kale, heshiiskani waxa uu ku soo beegmay iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay soo baxayeen warar la xiriiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabadsugidda kaasi oo salka ku haya hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo amnigooda. Fahad Yaasiin ayaa ka xumaaday qaabka uu u kalsooni gelinayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble amaba uga dambeeyo midowga murashaxiinta mucaaridka, waxaana uu aaminsan yahay in loola dhaqmo sida shacabka mucaaridka maadaama aysan xilligani ka mid ahayn hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana tan iyo markii uu dhacay heshiiskani dhex maray Saadiq John iyo Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho ka dhacay qulqulatooyin dhinaca amniga ah oo lagu majaxaabinayo dadaalada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyadoo la beegsanayo askartii badbaado qaran ee ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo, waana tallaabo horseedi karta in mucaaridku ay ka aamin baxaan Ra'iisul Wasaare Rooble maadaama aan la fulinaynin heshiisyadii ay magaalada Muqdisho uga saareen ciidankooda, laguna sheegay in kalsooni laga dhex abuurayo labadii ciidan ee ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsana ciidanka badbaado qaran oo dhowaan si fool xun loogu dilay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay tallaabooyinka la doonayo in lagu qalqalgeliyo dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu iskugu soo jiidayo dhinacyada isku diidan doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Heshiiska cusub ee xilligani dhex maray labadaasi sargaal ayaana ka dhigan dhabar jabinta midowga murashaxiinta mucaaridka oo garbaha isku halaynayeen ee dhinaca ciidamada qalabka sida uu ka mid ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Dhanka kalena, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii Saadiq John oo la soo shaqeynayay muddo afar sanaa uu u wareegay dhinaca mucaaridka waxay ku dadaalaysay sidii ay mar kale dib ugu soo ceshan lahayd maadaama ay u arkaysay awood weyn oo saameyn ku dhexla taliisyada kala duwan ee ciidamada gobolka Banaadir. Hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilligani diiday inuu ka hadlo mowqifkiisa la xiriira musharaxnimadiisa doorashooyinka 2021, taasi oo ay muddo dheer dalbanayeen xubnaha mucaaridku in la kala cadeeyo. Golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, midowga murashaxiinta mucaaridka iyo mas-uuliyiinta gobollada waqooyi ayaa warqad ay u direen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay kaga dalbadeen in madaxweyne Farmaajo uu cadeeyo mowqifkiisa la xiriira musharaxnimadiisa doorashooyinka 2021 si uu banaanka uga noqdo jadwalka doorashooyinka iyo howlaha la xiriira qabsoomidooda ee xilligani socda. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana warqaddaasi u bandhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiinse si degdeg ah ayuu ganafka ugu dhiftay sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu u sheegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan xilligani diyaar u ahayn ka hadalka arrimo la xiriira musharaxnimadiisa doorashooyinka 2021, isla markaana aysan jirin baahi xilligani loo qabo maadaama uu arrimaha doorashooyinka dusha u saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaridka ka soo horjeeda dowladda Farmaajo ayaa muddo dheer waxa ay dalbanayeen in madaxweynuhu kala cadeeyo musharaxnimadiisa doorashooyinka 2021 tan iyo markii ay dhammaatay muddo xileedkiisa dastuuriga ahi 8-da bishii Febraayo ee sanadkani. Sababaha ay u doonayaan mucaaridka in madaxweyne Farmaajo uu ka dhawaajiyo inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka ka dhacaya waddanka sanada 2021 ayaa ah in haddii arrinkaasi uu ka soo baxo dhankiisa uu banaanka ka joogsan doono dhammaanba howlaha doorashooyinka maadaama uu yahay musharax la tartamaya kuwa kale ee doonaya kursigaasi.
waana madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu ku gaabsaday inuu san waxba ka oran doonin arrinkaasi isagoo dhagaha ka sii deysay fariimaha isdaba jooga ee ka imaanaya dhinaca mucaaridka ka soo horjeeda dowladdiisa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa la sheegay inuu dib ugu soo celiyay mucaaridka in madaxweynuhu uu diiday ka hadalka arrinkaasi hase yeeshee uu si cad ugu sheegay inuusan doorashooyinka wax faragelina ku samayn doonin maadaama lagu wareejiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhinaca kale haddii aynu ka eegno qeynuunka caalamiga ah marka madaxweyne farmaajo uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u tartamaya qabashada mudaxileedka soomaaliya ee afarta sano soo socota waxa uu bannaanka ka istaagi doonaa guud ahaanba arrimaha la xidhiira doorashada taasi uu lagu kalsooni gelinayo xubnaha kale ee isaga la tartamaya si ay ugu qancaan natiijo kasta oo ka soo baxda loolankaasi laakiinse waxaa la wada rumaysan yahay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu yahay musharax u tartamaya doorashooyinka soo aadan ee dalka ka qabsoomaya maadaama aysan jirin laayahaatan sabab uu uga hari karo inuu tartanka mar labaad soo galo murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka 2021 ee waddanka soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda xuska 18-ka May oo ku astaysan maalintii ay soomaaliland ku dhawaaqday inay dib ula laabatay midnimadii ay 6-dankii la gashay koonfurta soomaaliya xubnaha mucaaridka oo hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga reer soomaaliland oo u dabaaldegaya munaasabadda 18-ka May ayaa dhinaca kale ku canaantay dowladda madaxweyne farmaajo inuu ka gaabiyey wadahadalkii ay koonfurta kula jidhay soomaaliland madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa hambalyo ku aadan 18-ka May u diray reer soomaaliland waxa uuna ku ammaanay xukuumadda madaxweyne biixi xasiloonida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo coda taasi oo uu sheegay inay tahay wax lagu ammaano sheekh shariif ayaa sheegay in qadiyadda soomaaliland iyo xalkeedu ay tahay arrin masiiriya waxaana uu xusay inay muhiim tahay in mar kale la yeelo dowladnimo lagu kalsoon yahay oo soomaaliyeed lagana qanciyo reer soomaaliland tabashooyinka ay ka qabaan koonfurta dhanka kale siyaasiga weyn ee cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid a kuwa sida weyn u naqliya xukuumadda madaxweyne farmaajo ayaa isaguna dhinaciisa hambalyo u diray shacbiga reer soomaaliland isagoo dhinaca kalena taabtay in ay ku khasaareen midnimadii ay 6-dankii ula yimaadeen koonfurta sida uu hadalka u dhigay waxaan shacabka iyo hoggaanka soomaaliland ugu hambalyeynayaa nabadda xasiloonida iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee ay gaareen 30-kii sano ee ay markaasi ku dhawaaqeen gooni isku taaga sida uu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa carabka ku dhiftay in shacabka degan koonfurta soomaaliya ay jecel yihiin midnimada walaalahooda soomaaliland balse waxa uu sheegay in ay tahay wax aan la qarin karin in shacabka gobollada waqooyi ay ku khasaareen wixii ay 6-dankii ula yimaadeen koonfurta oo ahaa midowgii ummadda soomaaliyeed taasi oo uu sheegay in dhibaatooyin waaweyn loogu geystay una baahan in xilligani laga qanciyo shacbiga gobollada waqooyi dhanka kale musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xuska 18-ka May oo ah markii ay soomaaliland ku dhawaaqday inay ka go'day soomaaliya inteeda kale muddo haatan laga joogo 30 sano guuleed ayaa marka hore bogaadiyey guulaha ay soomaaliland ka gaartay dhinacyada nabadda horumarka hannaanka doorashooyinka ee doorashooyinka qof iyo codka taasi oo uu tilmaamay inay tahay nidaam lagu ammaani karo dadka gobollada waqooyi sidoo kale waxa uu tilmaamay in qadiyadda soomaaliland ay u baahan tahay in la siiyo ahmiyad gaara iyadoo mudnaanta la siinayo aragti fog oo ay ku dheehan tahay tana zul ballaaran madaxweynihii hore ee galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo inuu ka gaabiyey arrimaha soomaaliland gaar ahaana wadahadalladii socday ee u dhexeeyey dhinacyada waa wax laga xumaado in maamulka madaxweyne farmaajo aanu arrintaasi siinin mudnaantii ay lahayd islamarkaana si weyn uu uga gaabiyey ayuu sheegay
Soomaaliland ayaa si weyn looga xusayaa 30 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay ku dhawaaqday inay ka gooday Jamhuuriyadii Soomaaliya 1990 iyo koodii isla markaana ay raadinayso aqoonsi caalami ah. Shir ka dhacay magaalada Burco 27kii Abriil ilaa 5kii bishii May 1990 iyo koodii waxay isku guuyeemeed beelaha ku abtirsada gobolada Waqooyi ee waddanka Soomaaliya. Kaasi oo ahaa shirkii ugu horeeyay ee lagu gorfeeyay arintan la xiriirta inay dib ula laabtaan midnimada lixdanka. Go'aanada shirkaasi lagu gaaray oo saddex ahaa waxaa saxiixay 17 kamida wakiilada beelaha dega gobolada Waqooyi, raggaasi oo mas'uul ka ahaa in gobolladaasi ay gooni u baxaan. Subaxnimadii 18kii May 1990 iyo koodii waxaa gooni isku taaga ku dhawaaqay gudoomiyihii golaha dhexe ee SNM Ibrahim Meegaag Samad iyo gudoomiyaha SNM Cabdiraxmaan Cali Tuur, iyagoo sheegay inay si rasmi ah uga go'een wixii la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo la hadlay shacabka kadib bixitaanka gumaysiga Ingiriiska waxa uu sheegay in dalka ay ka baxeen ajaanibtii innaga ayaa nalo kaga tagay, ayuu intaasi raaciyay isagoo hadalkiisa ku soo gabangabeeyay in 1 July ay raacayaan walaalahooda Soomaaliya. 4 maalmood oo kadib 26kii bishii Juun waxaa xornimada qaatay gobolada Koonfureed ee Soomaaliya, waxaana halkaasii ka baxay gumaystihii Talyaaniga ee muddada dheer maamulayay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, waxa uu soo horkacay wafdi reer Soomaaliland oo Muqdisho u yimid arrin taariikhi ah labadii gobol ee Waqooyiga iyo Koonfurta, taasi oo dhacday 1 bishii Luulyo 1960. Abaaraha saqday dhexe 12-kii habeenimo iyo 1 daqiiqo ayaa calanka Soomaaliya laga taagay bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo mar kale la qaaday heestii ka nasiib ka nasaar ee Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu sameeyay calanka. Bishii Maaj 30-kii waxaa dalka ka dhacay doorashadii ugu horeysay. SWL ayaa ku guuleysatay 69 kamida kuraasta 123 ee baarlamaanka waddanka. Arrimahaasi oo dhan marka la isku soo duubo, Soomaaliland waxa ay weli ku doodaysaa ama ay tirsanaysaa dhibaatooyin culus oo ay u geysatay dowladdii hoggaanka ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka, taasi oo xasuuq aan kala sooc lahayn ka geysatay gobollada Waqooyi ee dalka kadib markii lagu rusheeyay diyaaradihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya shacabkii deganaa gobollada Waqooyi. Waxaana tan iyo 30kaasi sano wixii ka dambeysay socotay dadaalo la doonayo in dib la isugu soo celiyo midnimada Soomaaliya, inkastoo Soomaaliland ay weli ku doodayso in iyada hamigeedu uu yahay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Waa hagaag in magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wafdigu ay ka mid yihiin wasiirka dowladaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoomka diyaaradaha ee ugaas qaliif ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Baladweyn. Ujeedka wafdiga ayaa waxa uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaal geystay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo 2 maleeshiya bilood ku dhex maraya duleedka magaalada Baladweyn, waxaana uu socdaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalkaasi. Mas-uuliyiintani uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa la filayay inay kulan la qaataan odayaasha iyo waxgaradka beelaha dagaalamaya, iyagoona kala hadli doona sidii loo joojin lahaa colaadda, heshiisna looga gaari lahaa dagaal beeleedyada halkaasi ka soconaya. Dagaaladani dhacayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay galaafteen sida wararku ay sheegayaan dad kor u dhaafaya ilaa 40 ruux oo rayida, guryo ayaa la gubay, sidoo kalena waxaa la bililiqaystay hanti fara badan. Khasaaraha iskugu jira ee dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray dagaalamayaasha ayaa sii siyaadaya, iyadoo dhaawacana lagu daadgureeyay magaalooyin uu ka mid yihiin Baladweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Magaalada Baladweyn ayaana waxaa ku soo qulqulaya waxgarad kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socota Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loola hadlo waxgaradka beelaha dagaalamaya, looguna dhiirigeliyo inay joojiyaan dirirta. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu ku sii siqaynaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan
شركة وضعتش قدر شو ينكي ودوان إعلامي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي كاسيو لباتن كبشان يكفر ما يما قلد مقدشة حرون تودن وزير الدولة هم رحتو يدا مامولك جبلان حرسي جامع أغاني أيا شيغين جبلان أي سود وين أي سوقب سوميدا شركة isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay in waxyaabo wanaagsan ay ka soo bixi doonaan shirkaasi wasiirada dawladda madaxtooyada maamulka Jubaland waxa uu sheegay in Jubaland dhankeeda ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi isla markaana ay soo dhaweynayso in heshiiska madanbaysa laga gaaro muranka ka jira doorashooyinka lana dhaqan galiyo heshiiskii 17kii September lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo aragtiyadii ka soo baxay kulankii baydhabo ay gudiyadu ku yeesheen sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga doonayo in uu u cadeeyo umada Soomaaliyeed inuu dhex yahay laguna kalsoonaan karo isagoo sheegay in Jubaland dhankeeda ay dadaal weyn ku bixinayso sidii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligan ee hortaagan doorashada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadgelyo.